كدب مركي الرئيس الوزراء حكومة الفدرال كي الصومالية مدن حمسة عبد بره وشلي صوم جعابي قليه سو سير دع صوب كواس ورواقص تود سوين لوج سجيا يا وح صوب حيا دليل لك الدوان أولو جدين يو قلها وسير دع حكومة عصوبة حمسة عبد بره يا صوم جعابي شن يلا باتن وسير شن يلا باتن وسير كحجين يا شن يلا باتن وسير الدوليال وحنا مرأو كهد لأيه مناسبة دا كورنا واقستا او شاعيي إن مقا عابستا كو آدان قوليهي سوسير ردو آي تميد ودا تشيا بادان او اولا سميييي قيبها كالدوان اي بلشادا لكن دربا ديبا وحا صوب بحايا اي داي مو اي داليلا علوس او لو جيدين ايو هنان كالو مرأي مقا عابستا حكومة دا عصوب اي شالي او كورنا واقير ريز الوسارة حمسة عبد بره تانيا مركي شالي قلب لو كورنا واق iya shakhsiyaad kale oo dalka hore xilal uga soo qabtay kuwaas oo durbadiiban dhaliilay hanaanka magacaabista ee uu ra'iisul wasaaruhu u maray golihiisa wasiirada cusub eedaha ugu culus ee dadka dhaliilsan xukuumadda cusub ay u cuskanayaan ayaa ah qaabka awood qaybsiga iyadoo ay xusid mudan tahay in isla shalay oo mid ka mid ah xubnihii la soo magacaabay uu iska casilay xilki loo magacaabay kadib markii uu sheegay in awood qaybsi ahaan uusan u qalmin xilkaasi dhaliilaha kale ee loo cuskanayo xukuumadda cusub ee uu soo dhisay shalay ra'iisul wasaare xamse cabdi barre waxaa ka mid ah magacaabista sheekh mukhtar roob oo cali abu mansuur oo marka tirsanaan jiray dhaqdhaqaaqa shabaab laakiin shalay loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee soomaaliya ra'iisul wasaare xamse cabdi barre oo ka hor hadlayay wasiiradiisa cusub iyo warbaahinta shalay waxa uu ka dalbaday baarlamaanka federaalka ee soomaaliya inay meel mariyaan golahan wasiirada oo uu sheegay in la tashiyo badan uu kala soo sameeyay beelaha soomaaliyeed qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxweynaha waxaan si xushmad iyo karaamo ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray xukuumadda dan qaran iyo barnaamijka oo aan si degdeg ah u horkeeni doono ugu dambayn waxaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhaweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee dan qaran si ay u dato waajibaadka qaran ee culayska badan si walbaba xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare xamse cabdi barre waxaa ka soo muuqday shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda soomaaliya iyo kuwa ku cusub laakiin lama oga tallaabada uu qaadi doono baarlamaanka federaalka marka la horgeeyo xukuumaddan iyo sida uu meel marin doono si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.